iyadoo ay guud ahaan ba abaaraad u baahsan ka jirto gobolada bariga Soomaaliland ayaa guddi ka soo jeeday deegaanada Oodanle, Qorlugud iyo Buuhoole ayaa si ay ugu kuur galaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadaasi waxay kormeer indhaindhayn ah ku tageen deegaamada Carab Balanbaal muraayada kaarta dumar qabri hulul Qorlugud Dagoble Gandahar Ballacaranle iyo Kalshaale deegaamadaasi oo dhamaantoodba ah kuwa ay saameyn 17 ku yeelatay abaaraad u baahsan waxaana guddidani warbixinno la xiriiray xaaladda abaareed ee taagan deegaamadaasi ay ka dhageysteen uqaasha wax garadka iyo odayaasha deegaamadani waxaan igaga hadlaya waxaan isagii soo guuleeyay baan ka soo guuleeyay kale oo haddii heerki wuxuu yaa haddan ninka oranaya waa soo dhaliyay dadku soo guuleeyay waxa haddii heerki jooga ana waa buu jooga kuliga aad tadaba oo baa la digay tadaba iyo toogof la way joogtaa tadaba oo ma kaga haray lixdii kale ma way baxday oday jirna ugu wadaala uu ka dhintay uu ku dhintay anigu halkaa 17 qof baan ka imi waxaa xaqiiqdiiya oo runa 17 qof rabatan habeen taashina la ilaala karsan baa xaqiiqdiiya dadku wuu fara badan yahay nimaan wadada soo gaarayn baynu leena yaagiyuu leeyahay nimaan wadadaba ool buu leeyahay nimaan dalkaba garanaynin oo aan jidka aqoon buu leeyahay dad soo guurta ah oo yacnihiin dalkoodii ka soo barakacay oo aan dalkan waxba ka garanayno ayda ku lumayaabay leeyihiin adduunka jooga adduun cad oo nool oo laga tegi kari waayey baa yaa adduunida jooga qof wax nool oo daasoconaya cidi ka tegi kari mayso oo wax laga cunaana laga laayahay qaar baan anigu shalayta ku soo qaylay dhalaamiyada aan keenay qayladooda xeradoodiiyo gurigoodii baan istaagay sideed neef oo baktiya waa igu xerada laga jiidaya ilaahay waa adigu ilaahay waa adigu ilaahay waa adigu waa isa saamaxnay ilaahay waa adigu ilaahay waa adigu la saamax ilaahay waa adigu noo soo fariisid ilaahay waa adigu abaarta naga jabi ilaahay waa awood kale ma lihin xukuumadda waxa leeyahay dadaalka aad wadaan beeshan aad iyo aad bay u leedahay loo laban labo annagu waxaan nahayn qoladayaal oo guddi beesha ka mid ah oo gaadhay magaalada Qorlugud degmada Qorlugud iyo intay xukuntood deegaanka ballaaran ee Qorlugud xukuntaan tagnay dhowr goor hadda biyo yar iyo aanu geyn xoogay yar oo aanu meelahan ka helay ilaa Oodanle ilaa iyo meesha leeda Carab Balanbaal ilaa Orofadhi inta ka sokeysa ilaa Ballacaranle intaa baaxadda dhulka leeg oo culays fara badan isaaran yahay oo dadkii soo guurtada ahaa sidii ay ugu soo guureen ay u yaalaan baanu tagnay dhulka waxaan ku soo aragnay amaan runtii yaalla culays fara badan oo dad baa yaalla oo jilcay oo ka kici kari waayey oo aan dhinacna u soconayn baanu ku aragnay dadka meesha u dhashay iyo dadka guddiga abaaraha ee heer qaran iyo dowladda iyo cid kastoo arrintaa wax ka qaban karta meeshaasi waxaa jira culays aada iyo aada u fara badan dhulka balliciisu waa 200 kilomitir isku helicdin waayo waa hurufadhi ilaa Ballacaranle intaa u dhaxaysa Ballaco dhererkuna waa ilaa iyo Dulac Raraaf ama Bakrajeex iyo ilaa Oodanle waa 200 kilomitir isku celcelisa 200 kilomitir isku celcelisa waxaanu ku aragnay waxa weeye waxaanu ka sidnaa waa qaylo dhallaan dhaba dhabaanu ka sidnaa dadkii sanaa ka soo guuray dadkii sool ka soo guuray dadkii ka soo guuray saraar dadkii togdheer intaas waa isugu tagay ilaa 30 kun ilaa 25 qoys reer baa yaalla meesha culayska yaalla waa culayska Qorlugud iyo Oodanle iyo hereyaa soo taagnay diyaar baanu geynay dad dhamaa mid horena waanu geynay maalin horena waanu geynay markii horena qaylaan baa loo nimay haddana qaylaan ma la soconna waxa weeye dhulkii dad maanta xoolo lagu xisaabtamayaa ma jiro dadkiiba ayaa waxa weeye shuf iyo mururuga dadka waxaanu sameynay boosas aan biyo ugu shubnay waanu doonaynaa in dadka haddii aan idmo halkooda lagu quudiyo ilaa 50 meelood ayaan dadka ilaa 5 iyo 3 meel 6 meel 50 ku dhawaad ayaan meelaha basas u samaynay maanta dad xoolo lagu xisaabtamaya ma jiro xoolihi waa u dhammaatay dadkiina waxa weeye xoolihii bay dul saaran yihiin mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco